بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وديال ملك سو دينو دعلي دكا جوكتان ومركلة يو ايرو تي في وبرنامج شان لغو مقع درني الرير وقوي محود دونيا ممن نمو نسوقوني اقوصد وبرنامج رنتي ان اتكاد حالي دونتان وحبدان او ويارق نما وانا كل فقوري دونو حالات دا قبلة دا وقوي اما سيدة دكا غارو يقانان سومالي لان برنامج كا وحاكالو ان رنتي كاقاهل دونا iyaro kooban xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo sida ay wax u socdaan ee waxa marti ugu ah barnaamijka maanta mudane Awil Ahmed oo ka mid ah haldoorka Soomaaliyeed kuna dhaqan dalka Canada sidoo kale mudane Umar Ismaaciil oo asaguna wariyana ah falanqeeya siyaasadeedna ah ayaa barnaamijka ugu marti ah marka koowaad waxaan ku soo dhaweynayaa golaha mudane Awil Ahmed mudane Awil waa kuma inta waxaan noo raacisaa erey bixinta reer waqooyi ama gobollada waqooyi waa maxay soo dhawow bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin aad iyo aad baad faysal u mahadsan tahay adiga oo Cumar Ismaaciil oo isna qayb ka ah muxuu ahaa barnaamijka maanta aniga magacaygu waxa leeyahay Cawil Axmed waxaan ku noolahay dalka Canada waxaan ka mid ahay jaaliyadda ku nool Edmonton Alberta dalkan waxaan soo galay muddo hore waxaan ka mid ahaa muxuu ahaa saraakiishii Soomaaliyeed ee ciidankii ciidanka Soomaaliyeed intaa haddaan ka gudbo halkan dee waska muxuu ahaa dad muddo dheer ku noolaa wadani ah Canadian ah shaqooyin badan oo kala duwan ka qabtay dalkan wax ku bartay intaas waa nolosha ilaahay baanu uga baryaynaa caafimaad iyo nabadgelyo su-aasha ah reer waqooyi horta reer waqooyi wax astaana oo waqooyi la yiraahdo jihooyinka af soomaaliga ama sida bini-aadmigu u sheego jihooyinka af soomaaliguna wuxuu waqooyi iyo bari iyo koonfur iyo galbeed iyo waa jihowi waqooyi waa jihowi sida west east south north oo kale marka waqooyi marka la yiraahdo haddaa xamar joogtay dee waqooyi waxaa la wixii kaaxiga mataqaanaa xagga badda cas waa waqooyi wixii kaaxiga xagga muxuu ahaana indian ocean kara waxa la yiraahdaa waa koonfur waa south laakiin soomaalidu say u isticmaashay kelmaddaas waa kulliba dee qofka garadka ay waa fahamsan yahay meel iskoola lagu dhigay oo dalka calaamada loo kala sameeyey ama waqtigii la oran jiray isticmaarkii ha ahaato ama ha ka horreyso ama ha ka dambeyse ma jirin degaan soomaaliyeed baa dalku ahaa haddaynu u fiirino marka sidaa kelmadda hadda waqooyi waxa weeye intii waagii hore ingiriis lagu tilmaamo waxa weeye dhulka waa la kala deganaayo deegaanku waa qaybsanaa wuxuuna u qaybsanaa dhul beeraley ah dhul xoolo dhaqata ah dhul ah muxuu ahaa ee kalluumaysato iyo muxuu ahaa xeebaha dadka ku nool dhinaca doorame dadka waxa la oran jiray muxuu ahaa waa dad beeraley oo waxa la oran jiray qodaalka la oran jiray hargeysa iyo nawaaxigaasi dhinac marka laga fiiriyo waxay iska ahaayeen dad xoolo dhaqata ah ilaa iyo burco iyo lascaanood iyo isku dardarmood dhulkaas marka yani hawdka ama ma aragtay waa dhul sool ah ama hawd ah waa dhul sida cimiladus ay tahay dadka xoolo dhaqatadu ay leeyihiin dhinaca kasii bariga oo ama dhinacan muxuu ahaa sanaag isaga dhafkiis dhulku waa qaybsan yahay oo dee baadiye iyo dhul iyo waaleeya xeebna waa leeyihiin marka kalluumaysato haddii hadda aad laaskore ka tagto ama aad ceelaya tagto ama aad boosaasato nawaaxigu wuxuu waa bay-ad isku xiran wey berberaha hadaa ka tagto oo saylac tagtona waa nawaax isku xiran wey ilaa iyo jabuuti marka waqooyi kelmaddaasi tafsiirkeedu wuxuu baxay
markii dowladdii Soomaaliyeed ee dhisantay lahjadii iyo dadkii ka yimi goboladaas ilaa iyo xataa bari kuwa ka yimi wixii aan xamar ku hadlayn oo af xamariga ama talyaaniga uuse mexico ku ahayn baa la odhan jiray waa muxuu ahaa waa reer waqooyi. Reer waqooyiya aha marka waxaa kuwa Soomaali galbeed oo jigjigaa ka mid ahayd meesha la yiraahdo ikan awaara ka mid ahaydo dhagaxbuur baa ka mid ahaydo boora baa ka mid ahaydo boosasaa ka mid ahayd dadkaasoo dhan maadaama ayan ku hadlayn lahjada muxuu ahaa xamar looga hadlo waxaa la oran jiray maaragtay waa reer waqooyi yacni waa iska maaragtay waa wax iska baxay. Marka astaan siyaasadeedna ma ahayn astaan qabiilna ma ahayn waa wax sidaa isaga baxay. Marka waqooyi hadda sida ay tahay waxaad moodaa inay koox ama degaan inay kusoo koobantay oo hadda waxaynu ka aragnaa xamar doorashaa ka socota waxaa la yidhaahdaa doorashada gobollada waqooyi baa lagu dooranayaa baarlamaanka. Marka dee kuma jiraan marka waxay kusoo koobantay marka dadka ka yimi burco iyo berbera iyo hargeysa weeye waana aragtaan oo dee isimo iyo odayaal iyo markay hadlayaan waxay anagoo reer waqooyi oo markaasi weliba sheegaan oo yidhahdaan anagoo isaaq isaaq waa dad soomaaliyeed wey yani qabaailka soomaaliyeed magacyuu kala leeyahay marka samaroon ama gadibirsey waa qabiil soomaaliyeed ciise waa qabiil soomaaliyeed isaaq waa qabiil soomaaliyeed dadka kaloo hartiga la yiraahdo oo dhulbahanti iyo wasigeli iyo bishaartaani iyo waa magac soomaaliyeed. Haddaad gobollada dhexe timaado waxa weeye niman la yiraahdo habargidir baa degan waa magac xawaalaa degan abgaal baa dimanaysaa marka magaca soomaaliyeed waa dadka shacabka waa shacabkaas bay ka mid yihin laakiin dadan leeyah ayaa wixii siyaasadeeyey oo ka dhigay wax ka duwan dadka kale oo wax sheeganaya bu marka reer waqooyi wax la yiraahdaa ma jiro dadka ayaan lagu khaldin muxuu ahaa aniga walaalahay macnaha eedooyinka dadka ay kuwii dhaleen waxa weeye waa dadka ceergaaba degan oo aan wada degno oo musigeliga iyo buse ismaaciil kabar iyo istu waa nima dhalasho ahaan haddii kor loo baxo deesaaqis ma yaqaan sida gadibirsiyo uusan isu aqoon ama uusan hartiguba isu aqoon ama qabaailka soomaaliyeed dee magac ahaan bay ismaqlaan isma yaqaanin marka nimankaas aan idiin sheegaya waa walaalahay waa sii ku nool yihiin waxigaa muxuu ahaa iikeen baraniyo bay ku nool yihiin waa walaalahay weeye lama yidhaahdo waa isaaq waa ilmaheeda hebel baa la yidhahda marka xamar marka la joogo ayaa magacii si loogu qaraabto kelmadda qaraabashadu waa wax soo baxay si loogu qaraabto oo qofku ama xoolo ugu raadiyo ama uu awood saldano oo xukun ugu raadiyo qabiil buu markaa tilmaansadaa waana waxa maanta soomaalida khalday oo 4.5 ina geliyey adduunka kama jirto meel loogu qaybiyo waa qayb ka mida duminta dalka soomaaliyeed iyo shacabka iyo qiyamkii aan lahayn wey marka kelmadda waqooyi wax jira maaha waa wax koox gaari ay wadato ilaa iyo lixdankii lixdan iyo kowdiina waa jiray yacni cunsurkaas qabiilka ah oo niman dowladda ka mid ah oo dowladdii ku jiray ayaa waxaa waday haddana wada waana kuwa la baxay s n m ta wey saaq ma wada ahayn s n m haddana ma wada aha marka waxaa xukuma oo hadalka haddaan kusoo dhawaado oo nidaamka dowliga oo soomaaliyeed oo la qaybsaday 4.5 ayay ka mid yihiin xildhibaanay ku leeyihiin wasiiray ku leeyihiin baraamiista ku-xigeenku waayo guddoomiyaha baarlamaanka waayo muxuu ahaa guddoomiyaha bankiga dhexe waayo guddoomiyaha maxkamadda sare waayo xukaamta dalka ka talisa waayo xamar marka laga hadlayo baynu sheegaynaa weli dowladdii dhexe oo soomaaliyeed iskuma xira laakiin haddaynu fiirino yacni fadqalalada ama crisiska jira oo maanta ka jira dalka waxaa mas-uul ka ah golada la yidhaahdo magaca kusoo gashay dalka s n m eg soomaalidu waxa weeye dowlad mucaarad waa lagu noqdaa
waa wax jira wey taas mushkila ma ee jabhadaha baxay marka magacyo jabhada loo bixiyo waxa kow ka ahayd SSDF waxa ku xigtay SNM waxa ku xigtay USC waxa ku xigtay SBM waxa ku xigtay SNF waxa ku xigtay mar dambe ee SBA oo boorame ba taqaana waxa ka abuurantay waxa jiray iyana USB oo la yaqaan oo caan ah marka intaas oo waxay ahaayeen qaarna jabhaday ahaayeen qaarna waxay ahaayeen dad nabad iyo midnimo iyo wanaag raadin USB kamid bay ahay SDA kamid bay ahay dadkii ma ahay yani intay Ethiopia tageen hubka iyo mataqaana iyo halka laga soo habeeyay ma hal intii kale waan waa isu yimaadeen shirarkii Soomaalida loo qabtay hal jabhad baa ka maqan oo la yiraahdo SNM magacan reewqooyi meeshu ka socdaana halkaas wax waliba waxay leeyihiin asal bay leeyihiin asalku waxa weeye waa jabhadii SNM weeye mushkiladu khaladaadku meesha ka yimaadeenna oo sidii loo xalii lahaana waa sheegi doonaa dhibta ay geysteen waa sheegaynaa waxaynu maanta ka hadlaynaa idinkoo mahadsan waa nabad waa midnimo waa dowlad wanaag waa horumar yaa nabad diida SNM baa nabad diida yaa dowlad diida SNM baa dowlad diida dowlad Soomaaliyeed inay dhabato yaa qaran Soomaaliyeed diida yaa midnimo Soomaaliyeed diida haddaad sii fasirto maxay ku kala duwan yihiin nolosha ninka jooga Boorame ninka Saylac jooga ninka jooga Kismaayo ninka jooga Bucaale ninka Banaadir jooga ninka Baydhabo jooga berbera wiilka jooga burco wiilka jooga maxay kala duwan waxba kuma kala duwan waa dad Soomaaliyeed oo diin leh oo isku af ah oo isku dhaqan ah ninka marka kala soocaya xaggee buu u socdaa mugti aayaha uu raadinayo masiirka uu raadinaya maxay hadday tahay xukun waxa laga hadliyo iyo xoolo urursi waxa weeye sidaa laguma gaaro aad iyo aad baad u mahadsantihiin ku soo dhawaada wixii kale oo maaragtay dee su-aalaha wayahay waad mahadsantahay mudane cumar kelmadda ama weedhaasi horeysaan usoo gunaalino ereygaas ama erbixintaas reer waqooyi maxaad u taqaanaa adigu waa sii aya reer waqooyiga bismillahi raxmaan raxiim waan salaamayaa ummadda soomaaliyeed ayra t v iyo cawil oo igala qayb galaya iyo barnaamijka daadiyaha oo faysala iyo dhammaan ummadda soomaaliyeedba salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu horta su-aashaasi ama erebixinta cawil baa dhameeyey oo dee ku noqon maayo laakiin waxaan leeyahay hun reer waqooyi maanta juqraafi ahaan inta loo yaqaano ee mataqaanaa ee lagu tilmaamo ee la yidhahdo waa reer waqooyi waa la garanayaa waana saa cawil u sheego dee dhulka waa la wada degan yahay waana la kala degan yahay hase yeeshee in yar baa rabtaa inay qaadato magaca reer waqooyi la yidhaahdo oo saa la sheegay xamar baa lagu doortaa waxa lagu leeyahay somaliland reer waqooyi baa lagu leeyahay cawilo kuma jiro dad badan ayay ka maqan yihiin haddana waxa lagu leeyahay waa reer waqooyi marka erebixintaasi waa erebixi qaldan oo maxaan ku dhaa cid gaar iyo wadato oo gacan ku rimaysa waxaasina shaqayn mayso waxa shaqaynaya waxa weeye realitygaa shaqaynaya realitiga dadka reer waqooyiga la yidhaahdo ee ku nool waqooyi waxay rabaan midnimada ummadda soomaaliyeed hadday SNM maanta waxaa laga yaabaa wax yarbaa maanta ayaa kusoo ururtay maanta SNMT dadka maxaan ku dhaadaa beesha dhexe beelaha kale kusha beesha dhexe iyo dalisa iyo jugulaa erebixintaasa loo sameeyey tanafyadu banaanka ay taageen iyagu waaba soomaali weyn waa diyaar bay midnimo soomaaliyeed u yihiin boqolkiiba boqol bay weeyaan beesha dhexay noqotay boqolkiiba sagaashan baa maanta ah midnimo doon ah waxa ka soo haray waa hadaagii SNM baa maanta weli sii firfirle oo dadka qori ku hor haysa oo rabta in ummaddu aysa ku jirto ay lagu dulmacaasho brada maanta u fiirso ninka laasbore ku nool ninka ku nool mataqaanaa laascanood ku nool iyo ninka ku nool mataqaanaa buu hoodle iyo kasaylac ku nool iyo ka ceergaabo ku nool saa cawl sheega waa isku mustaqbal inaga ku nooli waxay ku kala duwan yihiina ma jirto laakiin waxaa meesha timiday afar qof oo danaystayaala oo ka socda mataqaanaa dadka magaca lagu sheegay reer waqooyiga lagu sheegay sama soomaaliland sheeganaya oo SNM ay quudiso oo mataqaanaa afar horgala oo laga soo qaatay bariga iyo afar galbeed laga soo qaatay iyo afar hargeysiyo nawaaxigan oo SNMT ah ayaa isku shaqaysanaya kuwana lafta u tuura dadkana lagu cadaadinaya la yidhahdaa waxaad tihiin mataqaan reer somaliland dee somaliland tana qasab laguma noqon karo
heshiis meel heshiis lagu gaaray oo lagu yiri lagu go'aamiyey reer qooyi ama Soomaaliland baynu nahay waanu goosanayna ma jirto afar qofaa tiraa waan goosanay meel ay ku caddahay ma jirto dadkii fadhiyey ee shirarka joogay baa sheegay in qori lagu hayo layidhi maanta haddaynu ku dhawaaqi weyna waa lanaynayaa dee adduunku maanta ma joogo meel qori laysku qabto maanta ma joogo shalay way jirto qori baa laysku qabanayay laakiin maanta dadku dikhyaar bay leeyihiin iyagoo dad nin midnimo arkaya oo kula gooni goosi baan yaa ku qasbanahay dee maanta ma dhacaso marka waxaan leeyahay maanta reer qooyi wax la yidhahda ma jiro ummadda reer qooyigu waa ummad soomaaliyeed markii lixdankii mataqaanaa xornimada la qaatay baa la qaaday wixii ingiriiska iyo italyaani waddanka ay ku kala qoqobeen waa la qaaday waa la laalay waxa la laalay maanta in dib loola soo noqdo la yidhahdo xorriyad baynu qaadano xorriyad baan la soo noqonay baa maanta aan ku doodayaan ayaynu ka xorownay balabaqase cawl wuxuu ku nool yahay waa reer ceerigaabo ayuu ka xoroobay cawlwagaase anuu reer awdal baan ahay awdal iyay ka xorowday biciddee ka xorowda waa iyo gumeysiga ay ka qaadatay indibendent ka qaatay siiya xorimada siiya waa halkay joogaan yacni gumeysi waxaynu ogeyn ingiriis iyo talyaani baynu ogeyn iyo faransiis waqtiyaa laga qaatay xorriyadda waa la qaatay waa loogaa calan baa la saaray maanta ninka hargeysa jooga ee maanta kule somaliland baan ahoo waanu xorriyad lasoo noqonay xataa ma sheegi karo oo ma odhan karo calankaasaan lahayn ma odhan karo calankaan lahayn waa la garanaya waa kaa cawl ka dambeeya calanka umadda soomaaliland meel kasta ku joogay hadday jibuuti joogto iyo hadday joogo mataqaanaa soomaali galbeed iyo hadday n f d ku noolasha iyo hadday soomaali koonfur iyo hadday waqooyahaydba calankaasaa la sitay ninka calankaa dafiray ee maanta mara samaystay ee kula maradanaan damradani maraymka la sameeyey weeyaan dad reer kasta maruu samaysan karaa laakiin waxaan leenahay maanta midnimada ummadda soomaaliyeed bay maanta waqooyi uu istaagsan yahay laakiin afar qof oo hor fadhida yaan reer waqooyi lagu tilmaamin waad maadsa tahay cumar mudane cawil axmed ayaan kusoo noqonaya mudane maadaama aad tiri waxaad ka tirsanayd saraakiishii dowladdii soomaaliyeed gaar ahaan qaybta ciidamada cirka ninka maanta maamulka hargeysa ama somalilan hogaamiyaha ka ah dabcan waxaa dhici karta inaad isku waqti ahaydeen waxaa dhici karta inaad kuliyad ahaydeen waxa uuna ka mid yahay dadka maanta maamulo somalilan dadku say jecel yihiin ama gobolada waqooyi hadba sida loo dhigayo kadib burburkii soomaaliya markaa intaa ka yimaado aan yar iftiimiyo weli waxaa ishortaagan dad midnimo doonaya iyo dad midnimada diidan welina waxa weeyaan sidaad u dhigteen midnimada dadka doonayaa badan inta diidanna way yar tahay maxaa keenay soddonkaa sano inta yaree midnimada diidan in loo afxirnaado loo faruur xirnaado loo dabranaado maxay tahay sababta? Bismillah, aad iyo aad mahadsanid Ismaaciil iyo Faisal, waad mahadsan tihiin. Waxa weeye Muuse, si fiican baan u aqaan Muuse. Ciidanka cirkaan wada ahayn, anigu waxaan ka mid ahaa qaybta la yiraahdo transportationka ama diyaaradihii shabeelleyda. Isagoo ciidanka wuxuu galay, baan filayaa 69 waxa weeye ciidanka cirku wuxuu kaga duwanaa ciidanka infantry-ga muddada tababarku waa ka dheeraa muddooyinka kale dii infantry-gu 2 sano iyo bar ay ahayd ciidanka cirku waxay qaadan jiray 4 years to 5 years sababtuna wax kale ma ahayn waxa weeye tababarka la qaadanayey ayaa wuxuu ahaa mid aqoon dheer leh oo waad garan kartaa oo duulimaad leh oo farsamo mataqaanaa diyaaradeed leh oo waxyaalo badan leh oo cimilo ku xiran hadda adigoo duulimaad u diyaar garoobay baa hawadu isbedeli kartaa marka sidaasaa dheerayn jirtay Muuse marka waxaanu ugu tagnay anagu 72 baanu ugu tagnay qaybta la yiraahdo hadda waa dee markaa waxay ahayd qayb ka mid ah midowgii Soviyeti baanu ugu tagnay meeshii tababarka anagu aanu ku bilaabaynay iyaguna duulimaad ku bilaabay bay ka wadeen way badnaayeen saraakiil badan bay ahaayeen saraakiil hore iyo kuwa markaa isagu uu ka mid ahaa way naga soo hor dhamaysteen waddankii dib ugu soo noqdeen Muuse wuxuu ka mid ahaa saraakiishii horyaalka u ahayd oo markii dambe ku biiray wasaaradda gaashaanlinka haddaan dhinac ka intaan ka aqaano dadkii ka faa'iiday buu ka mid ahaa Muuse aad iyo aad uga faa'iiday ku xiraa
maamulkii markaa dee dowladdu siyaabo badan baa mataqaanaa muxuu ahaa qofba qofka uu dowladda ugu dhow yahay dee waad garan kartaayo muxuu ahaa kalsoonida iyo siyaasadda iyo hoggaanka xiriirka dibadda ayuu joogay wasaaradda gaashaanika waa meel muhiim u wey aad iyo aad muhiim u ah dhinaca kale ehel badan oo isagu uu leeyahay ayaa ka mid ahaa dowladda oo ilma xawaadla mardar baa ka mid ahaa oo ay waxsu ahaayeen waa la isku tixgelin jiray qofka maaragtay muxuu ahaa haddii dada ehel yihiin ay dowladda ku dhex jiraan anigu waxaan ogaa muuse oo ka mid ah dadkii loogu kalsoonaa dowladdii markaa jirtay waktigaa yani waktigaan ka hadlayaa waxa weeye waa 1984 85 80 ama waktiyadaa wey marka 84 anigu waxbarashaan isu aaday mareykan marka isagoo jooga baa igu dambaysay buugta marka wasaaradda gaashaaniga waa buu u wareegay ciidanka xirka waa ka wareegay marmar baana marka isaga jiray xafiiska wasiirka ayuu ka mid ahaa yani dadkii eliidkii buu ka mid ahaa maxamed kaahilan isna waa la mid wey waxa weye saraakiishii horyaalka u ahaa qaybta laorijin 26aad buu ka mid ahaa uga wey waxa weeye ragga jooga Hargeysa 900 waa dadkii dowladdii Soomaaliyeed ay waxbartay lagu soo tababaray hawlaha muhiimka ah gacanta ku hayn jiray haddaynu hadda dee hebel iyo hebel iyo muxuu ahaan dhiraacno caw dhan ka bixmayna laakiin labadaa waxaan u soo qaatay laba qof aan aad u aqaanin marka cunsurka qabiilku waa wax cajiib waxa weeye maxamed kaahin wuxuu ka mid ahaa jabhadii la oran jiray SSDF markay bilaabantay sarkaalkii howlgelinta u joogay buu ka mid ahaa qaybta 26aad raggii lagu kalsoonaana oo ka mid buu ahaa waktigaa waxaa joogay Salxaan markii dambena waxaa yimid Cumar Xaaji marka dadkii lagu kalsoonaa buu ka mid ahaa cilladda meeshay ka timi waxay ahayd haddaan intaan ka ogahay baateynu ruushka la jiray ruushka haddaynu laysku xiraa oo dowladdii isku xiray waa tii ruushka laga wareegay oo dhinaca qarbiga loo wareegay haddii loo wareegay waxaa timi siyaasad ah yaa hogaamin kara siyaasadda lagula mucaamilayo dalka wadamadan qarbiga ah rag baa loo xilsaaray sida aan maqashoonahay waxaa ka mid ahaa Axmed Maxamed Siilaanyo waxaa ka mid ahaa Cali Khaliif Qalayd waxaa ka mid ahaa nin hadda muxuu ahaa dhintay la oran jiray Gacaliye oo safiirka ahaan jiray muxuu ahaa Baariis iyo halka waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii muxuu ahaa bangiga dhexe oo Soomaaliyeed 11 nin bay ahaayeen 12 nin oo atagnograada oo uu ku jiray Cali Samatar waxaa la yiri barka waxaynu ahayn shuuci baynu ahayn haddaa arrintaas waxa weeye si fiican muxuu ah shuuci baynu ahayn haddaynu shuuci ahayn waa inaan bedelaa siyaasaddii aynu kula dhaqmaynay bariga mataqaana oo aynu galbeedka marka dadkii aqoonta u lahaa waa in la reebo waxaa la soo jeediyey in dowladdii nidaamkii la bedelo oo dowlad la leeyahay waxa weeye sidii 1969 dowladdii la bedelay dowlad la mid ah lakiin aan baran mustaqbalka arintii waxay ku soo biyay shubatay si kastaba ha u socotee in prime minister la sameeyo sidii constitution-kii 1960 oo kale madaxweynaha uu ahaado wax la yiraahdo nominal yani madaxweyne ceremonial yaa leh arintaasi marka nidaamkii jiray way ka hortimay ragga watay waxaa ka mid ahaa in prime minister laga dhigo sida aan sheekada ku maqalay Siilaan yaa ka mid ah Cali Khaliif Galeerna wuxuu ahaa inuu noqdo wasiirka arrimaha dibadda wasiirka maaliyadda waxaa loo waday ninkii la oran jiray guddoomiyihii bangiga dhexe waa yacni nidaam saa u dhismay buu ah Maxamed Siyaad waa ogaaday waa u tartiibiyey ilaa waqti muuqda Maxamed Siyaad wuxuu sugayay in la soo dhameeyo heshiiska wax wada qabsiga ama bilateralka la yiraahdo Soomaaliya iyo ka dhaxaya iyo Mareykanka waqtigeenu kala tagnay Mareykanka Ruushka waxa dalka joogay oo Mareykanka ahaa madax
كارتر باركا كارتر نيكي قد كوري دي بوها أريما سوماليا ومركي روش كوو قلي ماشا والله سعوتان هلقا سارو بير سوماليا روكا يخف صغير هذا هو الشيء كدر ريغن بايمي ريغن باوح او قلادة إنو أركو محمد سيا هل كان مركي مريسي وحا لسمي ومركا لفهم قرية دولة لسان إن ريغن لوجيه أو استدقوا كبدعوا الصومالية أرين تاسي محمد سياد هو أركي تلافق وصعوطة إني تاي ووسوغي أوفيشل فيسيبكي وحكو آلي ماشي اللي يراهو مريكان مركو بحاي أيو استبدل كسمي نمكي طبان كأها أو جروب كأها وزيري أبطنائيين إيو قدوميال بانجي بمانتود والبدل والله سعوتان علي خلف قليل يسيلانيو وحلو عليه ماشي مركي وركش غينترين واجي كعانكا وزارة دي قرشينت ماشي الكاسوية ماشي أرنتو أي كبل عبطي أو سيلاني ومعارف كله قد يتبان سنة أيو وزيروها لكليه وها محمد سياد معارض لماذا مركاسي بالعبطي علي خليف قليل إيو سيلاني مركا هل كاسي كبل عبطي كبعدنا وحا كوحيقي كنا واقب دي محوها أسل إسباد ردي مركا لشغينا يبك ليران عمر حاجي إسراكيش أها إنتو هذا بضن وحاوي إسباد الباقود عيان وحا لسنيي والنصحو تان ما دام SSDF أي دقال كود دي حدود صوماليا لقبل عبا ماشي اللي راهدو محوها دولو إلا إيو آقا كو آدم محوها لاسعانوت وحال السمايي شبهد لي راهدو أحمد قري أحمد قري بقول كيبا سقاشن إيا الشن وحي كمد هايد قبلادا برعو إيا القلبات معناها هرقيسة سببت اللو السمايي روحي هاي وحي جتي شبهد لأورنجيري SSWSLF أما لأورنجيري هذا نعاك لأسوبة للشول لي راهدو أونلف WSLF أي واحد سوي شيء جلود وقت وقت هذا كمله. مركز السلحان بتشوري رجع هوش فلنا يروح كمله محمد كاهي. دبلي إس ألف واحد قبسة تي كاستم كي وحن فيلا يا ماشاء الله يراهدو جد دبل ومركز هاي كاستم كله وع شورا قات. وعك عبلي أنا حوجا دقالة إيدان أي وحبل شيء يموت. وربحنا عنو أشيء وأنت عنو كم قال سلا ورد عنو دماغي لين ما مركز مركز كود عشرين. waxa soo duldula baad ee mootagan baa soo gaar maxay waxa soo dhaceen saasi u dhaceen mooti jabhada ahmed guray waxa loo sameeyay marka in laga hortago jabhadii WSLF oo xogaysatay oo awood isbiday oo marka qaar kood amarradii dawladda ka hortimi in loo helo jabhad lagu caabiyo iyana gudaha ka shaqeysan jabhada ahmed guray saasi loo sameeyay عيلاً كآد مغشين أسنم وحاوها سلديك جبهد اللي راهد أحمد قريبا رجي هيرقلينا وحا كمدها محمد كاهن با كمدها مركي سينايو كنا واغي مو أسنم والسويب الدلي سراكيل بدن وقاندي با تغي وقويقا سراكيش إلا شاقين ترتي انت بدن وإن بدن بالك بدلي موت ماشي مركب فريش يكتم أرنتو حساسية ده هالك عسى هاي مركب السويب اللي سناكيش عنده كويس جبدي بين عقل هل هبين بيوريتي نمبر كي عاد بو بنا أنا قلت هذا ما روح على يراه ده غاز بوها كون يشم بقول مركون لكن ترى ده أنتو دون تهان نقطه جبهد ده سوية سكوح الرايد ما هين جبهد كل سنتي سيدي جبهات دي الأورنجيري SSDF أو مدقر ميسي وحاوي عيداً لسان أو ندامسان أو دولات كدقن هرقيسة أيه أحايان عيداً كاسا وريقي سراكيشي نواكد دباتك المركز قعان هادسكا هي دقالة بحنتا ليبيانا ميشي وكيجبتي مركا سيداسي كو أمور تورد جبهات اللي راهدو أسلا مركا
waxaan filayaa warbixinta intaas waa weysay ku abuurantay mar walba jabhadaha waxa siyaasadda ay ka fulinayaan dalka Soomaaliya gadaal ka ilaalinayay dowladda Itoobiya qaabka iyagu wuxuu rabaan mucaaradnimadu iyo dee jabhadayntu meelay leedahay qoladii SSDF markay arkeen in gadaal laga hayo waata intooda badan soo galay marka sheekadu waxay la gashay maxamed kaahin iyo ninka la yiraahdo muuse biixi marka halka intaasaan uga bixin doonaa su'aalaha baa afrad maya wadmasatahay cumar baan u imanayaa cumar su'aashaan dooni inaan ku weydiiyo dabcan taariikhda ka sheekeeyay dana cawl waxaad sheegtay labadiinaba dadka midnimo doonka in ay ka badan yihiin kuwa gooni iyo goosatada ah maxaa sababay waqtiga intaa la eg hadday yar yihiin kuwa goonida doonayo in ilaa maalinka maanta loo faro xirnaado intaa yara jeegteen soo dhawo bismi illahi raxmaan raxiim mar labaad waa maadsantahay faysal cawl waa maadsan yahay mad soomaaliyeed ba kulleyto duruufo badan baa ku gadaameen xaaladda dadkaas ay ku nool yihiin dadka gobolada qoysaan sheegnay waxaan idhi maalinba maalinta ka dambeysa waxaysa soo taraya midnimo doonku iyo soomaalinimadoo soo taraysa dadku waa dad soomaaliyeed baan idhi oo jecel soomaalinimada jecel midnimada ummadda soomaaliyeed MT hore waqtiyadii hore waxaa jiray dhibaatooyin baa ka jiray dalka soomaaliyeed guud ahaan oo caam yeelay oo waxaan ku raaday koonfur noqoto dee dhibaatooyin waan wada arkayna waa la wada arkayaa dhibaatooyinkaana intooda badan waa dhibaatooyin laga abuuro gobolada SM-ta raggan meesha jooga Hargeysa jooguriga Morga degan baa abuura dhibaatooyinka intooda badan hadday qarax noqoto hadday argagixiso noqoto waa meesha laga abuuro laga tabantaabiyo waa Hargeysa wey waa loo hayaa oo waxa jiray saraakiisha ugu badan ee mataqaanaa shabaabka iyo qaacida meesha joogta Hargeysa iyo laga tabantahay reerugu Hargeysa degan yihiin xaasaskoogu Hargeysa deganaayan oo every year way dhalaan way yimaadaan airbootka laga soo qaadaa waa la geyn jiray waa la ogyahay waa la yaqaanaa ilaa maantadaasa ayaa laga tabataabiyaa marka waxaana loogu talagalay inaan koonfur ayna degin si waqooyi walaga waa la ictiraafo gooni goosigan u hirga dadku ay dhaadaan ay u waayaan maxaa option kale oo dhaawo maxaa inuu koonfur ka doonaa koonfur way gubanaysaabe koonfur maanta way fiican tahay alxamdulillaah dadku waxay fahmeen meesha wax kaga socdaan wax badan baa isbedelay maanta dadku maanta waxna way arkeen waxna waan maqlay nin badan baan ka hadalnay in meesha laga tabantaabiyo maxaan ku raaday argagixisaha tahay Hargeysa tahay kaleer weynta caddaynteedan waa la hayaa Faysalow meel walba waad ka heli kartaa waa wax jira weeye xaqiiq weyn oo wax la taaban karo weeye marka taasaa waxa horta keentay in koonfur markay dhibaatadaas ay ku socoto dadku saa arkeen inay dadku markaa nin walba yiraahdo malgurigaaga uu badkan uu iska joog marka dadku waxay diidayaan inay dhibaato dhacdo oo haddii maanta ay midnimo u soo baxaan waa la laynayaa quuri baa lala hor fadhiyaa askar baa meesha joogta meesha waxaa jooga maanta waa Nuux Baasto waa ina kaahin waa xaween waa Muuse waa askar tii SNM-ta ahayd ee maxaan ku dhahaa hawshani goono goosiga kuwii bilaabay iyo kuwii dagaalka soo galay ee waxani uu ku jiray baa ayaa hadda maanta maamulka jooga diya maanta ninkii maamulka joogay hadduu nooca yahay cid uu ogola inay ka hoos hadasho laakiin alxamdulillaah dadku maalin walba way hadlaan dadku way hadlaan oo siyaabada loo hadlo social media maanta waa arkanaa maanta si dadku uga hadlaan ummada reer waqooyiga hadii maanta burca la dhexmaray maalin la dhexmaray mataqaan makarfoon ka leedi si aad u aragtaa midooda ummada Soomaaliyeed nin walba wuxuu leeyahay calankayga waa calanka ummada Soomaaliyeed calankayga waa calan yar oo local weeyaan nin walba taas ugu leeyahay boorba baa taa la dhexmaray calanka Soomaaliland iyo calanka Soomaaliya keed garanaysa nin gartaa la weeyaa calanka Soomaaliland tan sheegay nin gartaa heestiisa heesta calanka Soomaaliland tan sheegayo hal qof oo gartaa la weeyay wiilkii wariyaha ahaa hawsha keenay waa la xiray meel walba waa sidaas laas calan calanka Soomaaliyeed baa ka taagan maalin walba tiyo aadna ina kaayin iyo mataqaana Muuse ay askar ku dul hayaan sanaag bari ciidamo kama joogtaba calanka ummada Soomaaliya ka taagan marka waxa weeye waa la arkayaa laakiin dadku waxay lahaayeen inta waxay u hoos fadhiyaan waxa weeye waxay lahaayeen dhibaato dhicin dadka nolosha qofka hala badbaadiyo ayaan baa iman doonta dadkani ay iyagoo xora oo nabada oo aan waxa dhii ku daadanin Soomaalidu ma kala tagaso ninka soo Soomaali wax ku leeyahay Soomaali ma kala guwaaso ana waxaan halaysiyaa hadday silic iyo dhib gaadho sareedaha hadday ku waarto Soomaaliya Soomaali baa nin walba taas uu aaminsan yahay marka waxa keenay waxa weeye dadku inay inta yar haysato waxa keenay waxa weeye dadka waxay jecel yihiin nabada waxay leeyihiin dhibaato iyo dhicin intii qof dhiman lahaa
dadku hasan raan ayaan ba iman doonta waxaan automatic out tagto Soomaali isku timade marka taas ka keenaysa dadku inay sabreen ila hadda way sabarkay ugu jiraan laakiin sabarku waa soo dhamaanaya oo waxa halkaas in dadkii ma taqaana ma dadkii lagu xirayo ee qof alla qof ka soo horjeeda mabdaasi SNMta ama Muuse wato iyo ka hin wataan iyo Nuux baasta ay wadaan qof alla qofkii ma taqo yimaada in la xirayo ama la dilayo wadankaas taasina waxa keenay doonta ma indho waxa keenay doonta dadku inay qarxaan oo umadu hayn weeydo oo maxaan ku dhahay dhibaatooyinka hayn waayaan oo markaa banaanka soo baxaan way soo socotaa diin haydaado marka way dhawdahay wayahay een gabagabadii barnaamijkeena ku sii siqayna een mudana cawil madama taariikh badan ka sheekaysay insha Allah qaybaheena dambe wax badan ayaanu insha Allah ka hadli doonaa gunaanadki baaqa ugu dambeeyay aad u dareeso bulshada Soomaaliyeed wili iyo deegaanada aad ka soo jeedo iyo halka imika indul istaagna muxuu yahay waa arrin fiican weeye waxa weeye guud ahaan tacadiyada kulli waa la og yahay wixii dalka ka dhacay SNM waxa ay geysatay wixii ka dhacay tacadii ka dhacay Boorame kuwa hadda ka socda muxuu ahaa gobolka Sool iyo Sanaag SNMta maxaa geeyay tukaraq waa 60 kilometer bay u jirtaa garow SNMta maxaa geeyay ceergaabo dhinaca bariga waxay ka joogaan dhul 50 kilometer marka bari looga baxo dhulkaasi ma aha dhul colaad ku hayay ma aha dadka muxuu ahaa yani qabaa'il isleynaya ma aha waa ciidamo ka yimi Hargeysa oo halkaa la geeyay weeye oo ay ka mid yihiin ciidamada SNMta marka laba qodobka koowaad waxa weeye waxa iska leh eeda oo aan saaraya anigu dadka deegaanka gobolada Awdal Sool Sanaag baa iska leh dadka shacabka ah inay iyagu danahooda iyo aayahooda siday waagii hore uga tashadeen haddana ay aayahooda uga tashadaan adduunka u sheegan iyagoo dhulkooda jooga way ka hadlaan culimo badan baa ka hadashay oo ka hadasha sida alaha muxuu ahaa Sudan Wabar oo kale Sheikh Xasan Daahiye dad badan baa ka hadlaya tacadiyada marka weliba gudaha ku jira kuwa kalena waa ka hadlaan oo jooga Sool iyo Sanaag laakiin mushkiladdu waxa weeye Soomaalidu wax isma dheera waxa maal geliya sida uu sheegay Cumar dadka argagixisada shabaab iyo Daacish waa kuwa la sheego dadka maal geliya baa kuwan SNMta maal geliya sababtu waxa weeye ciidanka iyo hubka iyo nidaamka isku xiran Soomaaliya waa wada gel raacato waa wada arin raacato ninna warshad male ninna male meel dahab male waxa weeye waxa maal geliya waxa weeye lacagihii loogu talagalay waxbarashada iyo caafimaadka bal loo lixiyay dhinacaas marka qofku de waxa uu doonayo wuxuu boobayo iyo wuxuu dhacayo isaga waxa uu muuqda danta uu rabo inuu gaaro waxa abuurantay wax la yiraahdo existential threat mark existential threat ayaa maamulka SNMta Hargeysa oo ka wadaa guud ahaan inta uu gaari karo waa meesha gabar ku goglatay gurigeeda mara loo maleeyay inay tahay calankii Soomaaliyeed weliba nin mas-uulihii uu qabo lagu xiray waad arkayseenoo wiil baa soo gashaday surweel bar calan Soomaaliyeed wax u eg waa tagi lahaayeen waa in la guro wiilkaas mugtay yacni meesha ay gaareen mugtay dadkaas arrintaasi marka waxa ay geysteen waxa weeye dadka waa loo geystay waa inay ka hadlaan waa kow maxay uga hadlayaan waxa weeye horta aayahooda iyaga ta labaadna midnimada Soomaalidu midnimada dalka Soomaaliya tan saddexaad waxa iska leh dembiga maamulka yacni iska daba yimi ka jira xamar sababtu waa maxay waxa jira mas-uuliyad qaran cod qaran oo tilmaamaya qofku inuu ka hadlo qofka dhibaatada wada war haddii jabaadihii la mid ahaa oo USC iyo SSDF iyo kuwii la mid ahaa ay nabad qaateen oo 4.5 ka mid noqdeen SNM maxaa u diiday inay ka mid noqoto maxaa u diiday inay ummadda kale siday kale u qaadato wax kale maahay wax weeye kuwa maskaxdu ay ka gashay cunsurka qabiilka ee ku abtirsada magac qabiil oo wax ku doonaya waa qodob
dad kale oo dibadda ah oo dawladda leh oo iyagu nafkoodu raba fidna Soomaaliya inay ka bixin marka waxaan kula talinayaa marka shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaan horta nabad nabad baan naas la duugo leh nabad baan horta kula talinayaa dawladni baan kula talinayaa maanta waad maqashoon tihiin in meelaha laga sheegsheegayo walaway wax rasmiyaad ahayn sayl caba qol qaadanaysa moogti waad maqashoon tihiin maxaa keenay waxa keenay wax weeye xaaladda ay qaybta ka tahay SNM ba keenis shacab isku mid hadduu jiri lahaa waxaasi ma jireen hungurigaasi la damcaasina ma yimaadeen fashilka noocaas ah iyo ka hadal la'aantana waxaan u saarayaa waxa weeye dowladda xamar ka jirta wey sidee loo kala goyn karaa dila iyo boorame boorame iyo sidee loo kala goyn karaa iyo muxuu ahaa iyo shacabka kale ee Soomaaliyeed salaas aanood iyo nugaal sidee loo kala goyn karaa sidee goob boosaaso iyo loo kala goyn karaa baran waa waxyaalaha qariibka wey marka waxaan leenahay midni baan ku baaqaynaa nabad baan ku maaqaynaa Soomaalina baan ku baaqaynaa walaalnimo baan ku baaqaynaa haddii ay iman weydo taasi haddii waxayla tahay kuwaasi hadheer waaba u jeednaayo niman waxa la yiri niman shantu kaa celin shahaado kaama celisaa la yidhi waraa shahaado kaama shahaado diida nimankaasi waxay u baahan tahay marka dadka dibadda joogaana inay hawl galaan dowladaha aynu la joogno in lagu wargeliyo arrimaha faragelinta Soomaaliya laga daayo Soomaaliya 4.5 baa loo qaybiyey macnaheedu markay Soomaaliya heshii wada qabiil isku marka ninkii halka wax ka raadinaya ha ka raadiyo qolada Hargeysa iyo Murco iyo Barbaraan Islaamigoodii waa ka haystaan xamar waa kuwa jooga Baraamiistar kale gudoomiyaha maxkamadda sare leh 28 xildhibaan bay leeyihiin Murco iyo Hargeysa iyo Barbaraan 28 xildhibaan waa 37 xildhibaan bay ku leeyihiin marka lagu daro aqalka sare xagee kee haddii Soomaaliya hadda cod u dareerto oo cod loo dareero ma idinla taa inay helayaan u malayn maayo marka nimay ugu badisaa marka cadinta qabiilka iyo colaadda iyo mushkiladda iyo cunsurka qabiilka nimay ugu badisaa Soomaalinimada kuma aha marka sharci iyo nidaam iyo dowlad wanaag baan rabnaa waxaan kusoo gabagabeynayaa aad iyo aad baad u mahadsan tahay Faysal arrintan aad noo qabatay maanta inaanu la wadaagno codkayaga ummadda Soomaaliyeed kuwa gobolada aanu kasoo jeedno annagoo muxuu ahaa u ah aasaasayaashii ka mid a USB ka mid a aasaasayaashii midnimada Soomaaliyeed aasaasayaashii ka mid a mataqaan dowlad wanaaga iyo dowladoonka iyo nabadda waxaan leenahay dadka reer Boorame dadka reer Laascaanood dadka reer Buuhoodle kuwa reer Baran kuwa ceer Gaabo kuwa muxuu ahaa Laasqoray kuwa Dhahar midooda halkii aad joogteen 1958 baa ugu dambeysay markaasaa la jideeyey waxa la yaaba asxaabta waxaa laga dhisay saddex xisbi baa la dhisay laba xisbi baana ugu mudansanaa SNL oo uu hoggaaminayay Allaahu naxariistee Maxamed Ibraahim Cigaar iyo USB oo uu gudoomiye u ahaa Allaahu naxariistee Suldaan Maxamuud Cali Shire halka waxaan rabaa oo mudan idinkuna inaad koorgareysaan Maxamuud Cali Shire ayaa u sabab ahaa midnimada Soomaaliyeed sababtu waa maxay waxaa loo ofargareeyey ama loo codsaday 1954 markuu isku arkeen boqoradda hadda joogta cadan in laga dhigo suldaan ama amiir looga dhigo maxamiyadda Ingiriiska waa diiday wuxuu yiri waxaan rabnaa midnimo dowlad Soomaaliyeed calanka Soomaaliyeed oo ka taagan Hargeysa baan rabnaa isaga oo dowladdii Soomaaliyeed matilaya inaanu kaga qayb galno ilaa heshiis baa jiray dowladda laga dhisaayo xamar midnimada Soomaaliyeed marka halkaasay ka timi USB baa dhistay odayaashii dhiseena waa taqaaniin Xaaji Ibraahim baa ka mid ahaa Xaaji waxaa ka mid ahaa muxuu ahaa Buuni baa ka mid ahaa marka Soomaali badan baa ku jirtay marka oo hadda qoladan waqooyiga la baxday ay ka mid ahaayeen horyaal ka ahaayeen arrinta la yiraahdo calan baanu geynay
وشيكا رقيسوي وانا لا قنصلي وشيكا رقيس انجرو دد وعلم قف وعلم باورك عشان قف عن وحبك قرنين باورك عشان ورقور ما لو قنصلي حقيقة لو قنصلي دولتك قنصلي وعي علم كأنه جين وعي دولت بي كانن باليرا وردولت بجين وحوي حزبيات تجي صد حزبي بعد دولت ده بيصير حزبي جل أورنجري إس واي إل حزبي جل أورنجري يو إس بي حزبي جل أورنجري إس إن صد هذا حزبي بعد سي أدون كنا أول سعودي ما ملكي دولة نمنا ساس وكل شيء وحلا شيء قا إس واي إل بعمر كده ما إسكوش وطين وحوي يده إسكوش وشاد وعارين بتقانا بلوبيا وحفال تك السياسة ده كملة عارين قبيل ما هي الوقت وإني أنا هاي بواحد جرنكتا نكلا يراهدو محمد إبراهيم قال بقى برأي مستقبل قدمي برأي مستقبل حكيد دمي حزب الأغلبية هي الدولة ده كجر تطلق مركا سلا سي مركا واحد إس واي إل عارين قبيلة ما هي عارين واحد هاي حد حد الشر هي واحد اللي هذا اللورينا مركا أمد الصومالية مركا واحد مش يجينا واحد اللي يراهدو قلا كان تيوح أو واحد كم جرام دل خدال الصومالية بوها علن كتاجنا معها إيه كان هرجيسة هي كان كتاجنا ماشاء الله يراهدو هرج حمر سكمت بوها كان بربرة كتاجن هي كان كتاجن بوها سكمت بوها كان كتاجن بربرة يبرع يبور سكمت بوها 1954 مركي علن كصومالية لا قنصدي دل كصومالية ما دم بو كتاجنا على كاس نكديه يا واعي مركا قالت راه انا قاعد كيما حقا ولا وحدي في مجرين حزبي ملام باقي وادو بنت هاي عجلت الله نحرس محمد ابراهيم قالوا كسي داي بي بي سي او لغو يري دوله ما شيغان كتا غريسين بيريان بالي راه واد سوغيسان افرت مالمو مركا سداس هو هاي نظام كاني دوله الصوماليه بسنتر سوالدو خالد بيك شيغان وحا مولكا انجليزكا وحن بين شيغيا مركي تاغان واوح قروي انجليزكو وحسو جيديي دولكا هاود اي ريسيف اريا انغا اي حبشيدا وحن كو ودا غلاي هشيس وا كاسو علين كراي مو باهنتهين ان ان هوشا ان لا غلو سوماليدو هلكا وي اولديوفن waxay raahdeen waa wax weeye dalkaasi waa dal ee sidee u baqeen baan u maleeyay waa dal ee afrikaana anaga arintay dadamaysare arintaas khalad yahay waa wax horan weeye ingiriisku waa soo jeed qodobka labaad in Soomaaliya ay xornimo qaadato oo israa'an dulki talyaaniga iyo ay joogen iyo ingiriisku waxa ka dameeyay oo saxayay mooshinka إلا دولة معها سيوس هيروت الكونسل كو فيتو باور بوليه هدو إنجليز كو كهر مالها مدعا يعني إسراع مدعا موشنكا 1959 بلو ويدي I think بشي فبراير إنا هاي موشنكا مركي لقيه صوماليا إنا دولة نغطو واحد جليه أو سيو جليه أو بينكا يعني خالينكا وهي أرنكا وحوها وإنجليز كو ingiriiska waxa leeyahay marka aniga Soomaalidu xalad ay ka faantay hadaan rabno midnimo Soomaaliyeed waa in ingiriis siyaasadda uu dalka kale yahay la isla fahmo laakiin macnaheedu ma aha standard baan jeeynaa ingiriisku danu kale yahay danaha uu kale iyo midnimada Soomaaliyeed waa waafaqsan tahay intaas aan soo gabagabeynaya ali aad u mahsantii raali ah hadaan ku dheereeyay marka hal qodob adoo raali ah وادوك تجين واحد اللي يراه هذا بريشت الصومالي الآن لبحي إيطاليا الصومالي الآن فرنسا الصومالي الآن سو معه جدين هالمر وحي لأورنجيري تلياني إيه إنجليز إن تلياني لوري مع إيطاليا هذا مر كان دل خوحة إيطاليا الصومالي الآن بربري إيطاليا الصومالي الآن ده حمر سو واحد إيطاليا الصومالي الآن ده قال كي اللي بعد أدوم كمر كي اللي تشريه أيها لجسوا اللي واحد كلام ما هي المهم marka intaas aan ku soo koobaya wa salaamati salaamun way waad maasuuta umar gunaanadki aan maan wa si buraxay way caawul si fiican buu taariikhda ugu sheekeyay ku laaban maayo waxaan kala toon lahayn in oo baa ku jiraya dadka ku nool gobolada Waqooyi inay xaqooga u soo baxaan way ka hadlaan
een ma aha in loo xidnaado afar qof soddon sano oo saafay sa sheegay soddon sano in loo xidnaado afar qof oo midnimo diida oo goor iyo goos iyo maaha maanta waxa la gaaray waqtigii ummada Soomaaliyeed ay isku tag lahayd midoobi lahayd wax wada qabsan lahayd horumar iyo barwaaqo la gaari lahaa een barwaaqo waxa lagu gaaray waa horumar baa lagu gaaray laguma gaaro goono goosi iyo laguma gaaro mataqaanayay maxaan ku dhacay cunsuriyad laguma gaaro waxa lagu gaaray barwaaqo oo ilmaha ku dhashay mataqaana Saylac iyo kala ku dhashay mataqaana Kismaayo ka Muqdisho ku dhashay horumarkoodu waxaan iyo barwaaqadoodu iyo dhibaatooyada ku dhacday waa isku mid way laakiin waxa u taala dadka degani ee dhulka degani inay iyagu isbeddel la yimaadaan iyo inay saa ku jiraan yaani soddon sano maanta maras ayay ka badan bay maras inay hoos fadhiyaan maamul een raba inuu ka qaniimeysto oo cashuurta ka urursado oo maamul u sheegto oo waxba u qabanin dadka waxa la wax loo qabtaa ma jirto een sanadkii intaas oo kun oo dhalinyaro jaamacada ka soo baxa intaas oo kun oo dugsiga sare ka soo baxa dawladdii ummada Soomaaliya laga burburiyay ardaygu marka uu dugsiga hoose ka soo baxo standard 8 ka soo baxo shaqo u diyaar ahayd secondary iyo iska daa shaqo u diyaar ahayd jaamacadda hadduu soo baxo shaqo u diyaar ahayd yaani qofku waxa uu ahaa qof noloshiisa oo meel mataqaana isku saaran tahay oo wax yigsanaya oo wax arkaya laakiin maanta ardayga qarin jabinaya ama dugsiga sare ka baxo ama dugsiga hoose dhexe ka baxo ama jaamacada ka baxo meel uu socdo ma jirto way soo dhamaatay waxa lagu leeyahay jaamacada wax arkaysa arday kale ee 3 4 shahaado sita oo markuu tan dhameeyo markuu meel u taga garan waayo iyo shaqo ku helo garan waayo een shaadana mataqana dib u gala kale jaamacada dib u gala hadana shahaado kala qaata hadana shahaado kala qaata yaani waxa weeyaan een wax kale oo ku maara roobo oo waqtigiisa iyo noloshiisa oo ku maaraya ma jirto waa inuu wax barto waxa uu baranayaana waxa weeyaan de mustaqbalka waa resource ummada Soomaaliyeed leedahay way wax u bartay laakiin waxa weey haddaad waqtiga aad xoog galeedahay aqoontaada iyo waxaad baratay ka faa'iideysan weydo wax ku tari weydo goor may wax ku taraysa waqti wax ku taraysa markaad weynaato wax ku taramayso kuwi ka dambeeyay saamayn noqonayaan si aad markaa dhalintaas soo noqdaan road model oo noqdaan waxa la rabaa inay isbeddel la yimaadaan ay soo baxaan baa la rabaa oo ay diidan dulmiga ay ku hoos nool yihiin iyo mataqana containerka ay ku hoos nool yihiin in adduunyadu si ka sidan ay ku nool yihiin si ka fiican ay jirto oo nolol ka qurux badan oo mustaqbalkooga dhisi karta oo wax ka bedelaysa ay jirto inay raadiyaan ba ayaa loo baahan yahay oo riski u bareeraan laakiin hadday yiraahdaan riski ay u bareeri waayaan oo ay dhibaato u bareeri waayaan oo ay yiraahdaan waanu dhimanaynaa waalaan laynayaa qoriga hal qof qofku mar buu dhintaa qofku mar buu dhintaa waxa weeye labada qof laba jeer ma dhinto waxaad samayso waxay furo u noqonaysaa oo ay muftaax u noqonaysaa oo ay iftiin u noqonaysaa ilmaha ka dambeeya inuu nolosha ku faa'iido laakiin haddaad adigii hor fadhido tiraahdid waxba lama samayn karo waxba ma qaban karno meesha qoraa la hoos fadhiyaa container baan ku yadahayso containerka waa mataasaas ku jirasa ilmaha inuu ku jiri doona laakiin se taas looga baxo waxaan leeyahay dadka reewaqooyigu inta midnimo doonka ee walaaltinimada jecel ee horumarka jecel ee wanaagga jecel ee rabta ummada Soomaaliyeed inay mid tahay jecel inay soo baxaan oo codkooga kor u qaadaan oo isku biiriyaan hadday gudoo noqoto ayay dibad noqotaba maantana ilaahay waxa ka rajaynaa dawladda mataqana xamar ka dhisan maxaa ku dhahaa dhawaan la firdo in la doorto mataqana maxaa ku dhahaa madaxweynihi inuu ilaahay idinkii waxa rajaynaa farmaajo ku soo noqdo hadduu farmaajo soo noqdona ummada Soomaaliyeed iftiin baa soo baxay afarta sano soo socota waxay gaaraysaa barwaaqay gelaysaa barwaaqada waxa la leeyahay ka qayb qaata reeqooy waa kamid maanta xildhibaanadii waa intii waxa la dooray intii maanta la dooranay waxa weeye reeqooy wuxuu kamid yahay ummada Soomaaliyeed buu kamid yahay laakiin goono goosiga waqtigiisa uu dhamaaday waxaan leeyahay soo kaca soo baxa maxaan ku dhahaa mudaharaadyo selmiya oo soo baxa oo codkiina mideeya adduunkuna una taageeraya maanta adduunyadu ma jirto cid rabta in dalku kala go'o haddii dalka la kala goynayo dee waara la kala goyn lahaa loo odhan lahaa soomaaliya waa la ictiraafay shalay waxa halkaas afar qof oo mataqaanaa taiwan ku meereysanaya waar taiwan waxba ma yaalaan taiwan iyadii mataqaanaa meteed u taabla waxa la wax yaala ma jiro taiwan wax rabtaa kale hadda resourcekaaga inay la soo baxday rabtaa taana yeeli mayno waan u soo jeednaa adduunka iyo dowladda federaalka waan u sheegannaa inaan taiwan dalka ayna soo geli karin waanan hawshaan waa ku jirnaa dacwadaana waa bilownay meel fiican bayna maraysaa waxaan leenahay ummadda soomaaliya waa mid hadday sidac iyag dhib gaadho sarada hadday ku waarto soomaaliya soomaali baa leh reewaqooyo waxaan leeyahay soo baxa codkiina mideeya sid horeba midnimada u keenteen
midnimadii baa laynaga rabaa maanta inaad la timaadaan waayo soddon sano ka badan lama sugi karo gooni ugoosi afar qofa oo ummadda ku dulmacaashaya oo container ku haysta lama sii ogolaan karo intaasaan kusoo gabagabaynayaa waana maadsantahay faysal waayahay aad iyo aad baad umaadsantihiin barnaamijkeenii maanta inta aynan kusoo afmeeraynaa martilay noogu ahaayeen mudane cawil axmed iyo mudane cumar ismaaciil barnaamijyada kuwa lamid intaan ku kulmaynaa waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu